kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal ku soo dhawaada falanqaynta xubinta isboortiga oo aan maanta ku eegayno kulanka weyn ee caawa tartanka Euro 2024 magaalada Munich ee dalka Jarmalka ku dhex maraya xulalka Isbaanishka iyo sidoo kale Faransiiska xulka ugu difaaca fiican tan iyo markii tartankan uu Jarmalka ka furmay iyo xulka ugu weerarka fiican isla tartankan oo caawa kulmaya maxaa laga yiri ciyaartooda maxaas laga filan karaa xiddigaha ganaaxa ku seegaya rekoorka labada xul ay isku leeyihiin إن لبدان حلكي قوليستاهي أي عادة أو أهد إنو ترتن كان غادو يسيدو كلا فراغي قود أو كساب سن عيارتن حيساها بدن عاوة نحمر يسا لبدا حل غود دا إيا مقا عاكوله يروب إيا غودها ترتن كان أيان سو قد بنينا أنيقو بشيراها إدين تبين أيو حبينتن محمد نور أيوب أيان سو سارسة إيا فرسمدا هقاكسن إساقو نو قجرة غامركا لأيو حبينتن وحانكو بالله مينا مقالة مونيش دالك جرمالك وحا عاوة فيود إسكو درية ترتن كيورو لبدا كون أفري لباتن xulalka wadanka Isbain iyo sidoo kale Faransiiska ciyaartan oo ah afar dhamaadka tartanka Euro 2024 ee Jarmalka ka socda xulki badiyana wuxuu toos u aadi doonaa finalka koobkan ee Jarmalka ka dhacaya taariikhdu waxay leedahay Isbain iyo Faransiiska kii badiyahi sidii caadada ahay tartanka isaga ayaa hana jiray waxaan soo gudbinaynaa rikoor ku saabsan arintaas balse aan falqaynta ciyaarta ku hormare sida la filayo waxa caawa magaalada Munich ee dalka Jarmalka ku kulmaya Isbaanishka iyo Faransiiska ciyaartan ayaa ah mid aad u xiiso badan indhahana lagu wada hayo kala duwan ciyaarihii hore maadaama ay kulmayaan xul haysta difaaca ugu fiican ee tartankan iyo sidoo kale xulka haysta weerarka ugu fiican waana Faransiiska iyo Isbain hadaba Isbain ayaa dhalisay tartanka 11 gool kulamadii ay ka ciyaartay waana in ka badan xul kasta oo tartankan isagu ciyaaray dhankooda Faransiiska ayaa iyana waxaa laga dhaliyay kaliya shan gool waana in ka yar xul kasta oo tartankan ciyaaray waa bilcags weerarkii ugu fiicnaa iyo difaacyadii ugu fiicnaa ayaa caawa iswajahaya derbigee ayaa la jabin doonaa waa su-aasha taagan in Faransiiska laga dhaliyay hal gool tan iyo tartankan markii uu ka furmay Jarmalka waxay ka dhigan tahay inay haystaan difaac ugu fiican Spainna waxay garaaceen xul kasta oo ka hor yimiday tartankan markii ay tan iyo tartankan markii uu bilownay waana record unbeaten oo ay haystaan tusaale marka aan eegno xulka wadanka Isbain waxay ku dhameysay kaalinta koobaad gruubkii dhimashada ay kula jireen xulalka Italy iyo Croatia waxayna sidoo kale wareegaan ama wareegii ugu dambeeyay sideed dhamaadka ay soo garaaceen xulka Jarmalka oo ay daqiiqadihii ugu dambeeyay madax ugu shubeen taasi ayaana ka dhigan in ay si dardar leh ku socdaan isla markaana halkan ku soo gaareen Faransiisku isagu soo ma bandhigin ciyaaro loo riyaaqo laakiin difaac fiican oo adag ayuu wataa maadaama hal gool laga dhaliyay waxay ku guuldareysteen Faransiisku inay dhaliyaan hal gool oo furan ciyaaraha tartanka oo dhan waxayna tan iyo markii tartankan uu ka furmay Jarmalka ku guuldareysteen inay gool furan dhaliyaan kulankii ugu dambeeyayna waxay ka soo gudbeen xulka wadanka Belgiumka oo ay ku garaaceen rigoorayaal waa xulka wadanka Belgiumka oo ay kaga badiyeen angol oo iska dhaliyay xiddiga Fortugan la yiraahdo kulankii ku sii xigana Portugiiska ay ku soo garaaceen xulka Faransiisku rigoorayaal oo ay halkan ama heerkan ku soo gaareen xulalka Faransa iyo Isbain had iyo jeer waxay ahaayeen kuwa muhiim u ah tartanka Euro waxaana caado ahayd in xulki badiya labadooda marka ay is arkaan uu tartanka ku guuleysan jiray tani waxay dhacday 1984 2000 iyo sidoo kale 2012 84 iyo 2000 waxa ku guuleystay tartankan Faransiiska oo isagu Isbain garaacay laakiin markii ugu dambeysay 2012 waxay guushu raacday xulka ay isagu Isbain oo ku guuleystay tartankii isku soo wada duubo Faransa ayaa rikoor fiican ka haysta tartamada waaweyn ee uu ka mid ka yahay koobka adduunka iyo Euro kulamadii ay hore isu arkeen labadan dhinacna waxaa ku guulan sareysa xulka wadanka Faransiiska oo isagu Isbaanishka si aad ah kaga liban sareeyay dhankooda Faransiiska ayaa marka ay garaacaan Isbaanishka waxay sidoo kale hiigsan karaan ama ay doonayaan inay ku biiraan xulalka ugu guulaha badan tartankan waxayna min saddex la yeelan doonaan Isbaanishka iyo Jarmalka oo ah xulalka ugu guulaha badan Euro ama tartanka Euro ee isagu labadii sanaba mar laga qabto guud ahaan qaaradda Euro Isbain dabarjabka weyn ee haysta ciyaartana waxaa ka mid ah inay caawa ganaax ku seegayaan ciyaartan xiddigaha Alvaro Morata iyo Dani Carvajal oo iyagu ganaax ku seegaya maadaama Carvajal ciyaartii ugu dambeysa uu roosa qaatay ama casaan qaatay halka Alvaro Moratana jaalayaal badan ay u aruureen
taasina waxay ka dhigan tahay in weerarkii ugu muhiimsanaa isbaanishka iyo duwihii ugu muhiimsanaa ay seegayaan. Boosaskooda waxaa la filayaa inay buuxiyaan midkood ama Dani Olmo, Orodya Bal iyo sidoo kale xidiga Jezulu oo caawa fursad la sii karo waa dhanka weerarka Spain. Sidoo kalena booska Dani Carvajal waxaa la filayaa inuu buuxiyo Jesus Navas. Ilgaara waxaa lagu hayaa caawa difaaciida Faransiiska bal sida ay u xakameeyaan weerarka waalida ah ee Isbaanishka ee uu hogaaminayo ama ay hogaaminayaan xidigaha da'yarta ee garbaha iyagoo kasoo dardaray difaaciyada ee la kala yiraahdo Yamal iyo sidoo kale Nico Williams. Ciyaartan wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Bal daawada adiguna qaybta hoose ee faallada aragtidaada ka dhiibo oo saadaali ciyaarta caawa Faransiiska iyo Isbaanishka dhex maraysa. Xulkee ayaa guusha qaadan doona? Ma difaacida Faransiiska ee birta ahaa ayaa la jabin karaa mise waxaa la xakamayn doonaa weerarkii fagfagta badnaa ee xulka waddanka Isbaanishka? Tan iyo kulankeena kan xiga nabadgelyo.